maanta anaga farxad gaar ah noo tahay in iskuulkeenni muddaday naga xidhnaa dib inoogu furmo. Ardayda maxay ahayd Hargeysa Braille Center amba dugsigan dadka maxay ahayd aragga naafada ka ah in dib loo furana maxay ahayd waxa weeye waa arrin aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa Allaahumma salli ala Muhammad arrinkan hirgelintiisa madaxda wasaaradda ka shaqeysay gaar ahaan Cabdishakuur oo habeen iyo maalin dee hawshan daba taagnaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa maxay ahayd dadaalka uu sameeyey iyo ardayda halkan maxay ahayd fadhidaa qaybti iyaguna ay maxay ahayd dadaalka ka qaateen. Hawshan waynu furnay laakiin sustainability-ga inuu jiro oo arday idinka iyo arday idinka dambaysaaba waxay ka bartaan iyo inuu ballaadho labaduba waxa weeye arrimo insha allahu tacaala aanu ka shaqaynano. Waxaan rajaynayaa inaynu ku guuleysan doono. Dadkan maxay ahayd aragga naafada ka markay wax baranayaan sida maxay ahayd mawlid sheegayay agab bay u baahan yihiin, agabyada qaarkood dalkeena lagama helo. Marka waxaan ka codsanayaa qurbajooga Jamhuuriyadda Soomaaliland dalalka kala duwan ee ay joogaan waxaa ka jira iskuullo noocan oo kale ah oo qalab ay uga soo heli karaan inay qalabka dalka keenaan oo iskuullada caynkan oo kale keenaan. Saad maxay ahayd hore looga dhawaajiyey dhaqaalaha inuu iskuulkan dib ugu furnay waa dhaqaale miisaaniyadda qaranka wasaaradda waxbarashada looga allocate gareeyay amba looga soo maxay ahayd saaray qaybtan maxay ahayd iskuulka. Inaku waynu ognahay budgetka amba miisaaniyadda waxbarashada u baahan tahay intaasoo macalin intaasoo iskuul. Haddana waxa weeye xuquuqda ay leeyihiin dadka indhaha qaba ayaad idinkuna leedahay. Waxaana markay dadku xaqooga raadsanayaan ay isku dan yihiin dantaa waxay ku gaari karaan inay midaysnaadaan oo midnimo ay wax ku raadsadaan. Haddii laakiin tiimkii wada socday ay kala leexdaan waxaa laga yaabaa inaydan ka midho dhalin ujeeddadiinnii. Annaguna waan idin garab istaagannaa, idinkuna isisaacida dhexdiinna, kiina aan maxay ahayd kaad og tihiina idinka mid ee aan waxbarashadii ku baraarugsanayn ku soo baraarugjiya. Iskuulkanna waxa weeye iskuul dee idinkii aad leedihiin oo ilaalintiisa iyo midhodhalkiisa iyo maxay ahayd inuu mustaqbalka inoo sii socdaba aad ka shaqaysaan, Cabdishakuurna aad la shaqaysaan, anana madaxdii wasaaradda hadaan nahay markastood fariin amba baahiyo gaara aad u sheegtaan Cabdishakuur noo soo gudbiyo, anana inta karaankayaga waxba maxay ahayd insha allah waxba la hadhimayno. Iskuulkeenna saas uu inoogu furan yahay, waxbarashada iyo macalimiinta iyo waqtigaana ha la dadaalo oo waqtiga basku idiin imanayo waqtigii in maxay ahayd baskii qofkii diyaar ahaado iskuulkiina maxay lagu nagaado macalimiinta waxay idiin dhigaysana laga faa'iideysto oo maadooyinka aad baranaysaan marka aad ka midho dhalisaan maadooyinka iyo qalabyada kale ee naga maqana. Waxaan maxay ahayd sanadka dambe miisaaniyadda xukuumadda maxay ahayd ka codsano la idinku daro iyo wax kaloon maxay ahayd caalamkaba idinka dalabno waxba idinka hakran mayno insha allah bismillaahi tirimno guuleysanana iskuulkiina saasi noogu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.